garaad jaamac garaad ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda gobolada sool sanaag iyo cayn ayaa si weyn ugu nucnucsaday soo dhaweynta iyo weliba taageeridda waxa ugu yeeray hoggaanka SSC oo dhowaanahanba ku hawlanaa guluf ka dhana maamulada garoowe iyo hargeysa garaadka ayaa hadalkaasi ka soo jeediyay goob fagaar ah oo ay isugu yimaadeen taageerayaasha SSC ee magaalada London waxaana uu garaadku sheegay in maanta goboladaasi ay garteen inay ka tashadaan danahooda saantana ay hore u qaadaan iyadoo taasi uu ku macneeyay in danaha gobolada SSC ay qusayso oo kaliya dadka ku abtirsada deegaanadaasi ayna faraha kala baxaan maamulada Somaliland iyo Puntland oo iyagu kala sheegta goboladaas waa sida uu hadalka u dhigay waxa aynu sharaf ku leenahay waxa weeye inagoo isqabsana gacmaha inagoo dadkeena ka warhayna inagoo xaaladda maanta lagu jiro ka warhayna inagoo hoggaankeena SSC taageerna sidaas aynu ummadda kulan ku horfadhiisan karnaa inaguna aynu sharaf iyo wax ku yeelan karnaa khudbadda garaadka oo ay u dhagraarinayeen dadkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay ayaa waxa ay taabanaysay xaaladda guud ee deegaanka siyaasad ahaan iyo weliba dhaqaale ahaanba iyadoo waayadanba la waday dardar xoogan oo bulshada ku aabtirsata deegaanadaasi looga dhaadhicinayo hadafka iyo weliba ujeedooyinka looga gol leeyahay barnaamijkan hoggaanka SSC waxaan haddaanu nahay ururka dhalinyarada sido aan aad iyo aad si diiran aan u soo dhaweynaynaa garaad jaamac garaad ismaaciil oo garaad keliya noo ahayn oo ah ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ururka haddana ka mid ah siduu isaguba idin sheegay mar labaadka waxaan xasuusinayaa anoo jaanis yar ka faa'iidaysanaya dhammaan intaynan meesha isugu timay anoo nafteyda ka bilaabaya idinkana idin xasuusinaya inta maqan khaasatan dhalinyarada SSC meel kasta ay joogaan hawshan aad aragtaan ee garaadkeena iyo garaadada kale siyaasiyiinteena dhulka joogta kuwa xabadu xabad kaga dhacayso inta way isku xilqaameen idinkana way idiin xilqaaman tahay waxaanan leenahay SSC iyo wixii ka abtirsada oo dhammi waa inay meel qureys ku yimaadaan aqoonyahankiisa ururadiisa midnimadiisa dhalinyaradiisa waa inay tala wada yeeshaan taan ugu talaynaa markaasi weeye dareenka dadka ayaa waxa iiga dhex muuqanayay xamaasad ay dadku ku ayidayaan hadallada ka soo burqanaya garaadka qaarkoodna ay ku goahayeen inay muujin doonaan taageero hil iyo hooba leh gabagabadii khudbadiisa ayaa waxay ii suurto gashay bal inaan weydiiyo su'aalo kooban garaad jaamac oo ay ugu horreysay ujeedooyinka ka dambeeyey barnaamijkan hoggaanka SSC marka hoggaankan maanta jira waxaa loo doortay oo ismid u ansixiyeen inuu hanto deegaankii iyo dhulkii dadkii iyo ummaddii kabacdina hadhowta wixii looga gudbo dadka deegaanka ku dhasha ay isugu yimaadaan oo ay waxa weeye ay isku afkartaan SSC maxay tahay ma maamul baa ma dowlad baa mise waxa weeye jabhad maxaa loogu yeeraa SSC waxa weeye jabhadna ma aha SSC waxa weeye waa hoggaan doonaya deegaankiisii iyo dhulkiisii inuu isagu ka taliyo wey sool iyo sanaag yahayn intay u dhasheen waayo soomaali way burburtay reer walba deegaankiisii dhulkiisii buu joogaa inaan anagu dhulkayga deegaankayga aanu ka talino ummadda soomaaliyeedna ku macsuunno soomaalina ku soo dhawaynaan laga doonaya marka taa micnaheedu waxa weeye in aan anagu dhulkayagii iyo deegaankayaga aanu ka talino weye cid aanu duulaan ku nahay iyo cid aanu xaqdaro ku doonayno iyo cid aanu waxa weeye dhulkoodii aan ku haysana midna ma jiro waa dhulkii anagu aanu waxa weeye ku dhalanay oo aanu lahayn oo ilaahay nagu abuuray weye marka taasi baa micnaheedu wuxuu yahay in aan anagu aan mas-uuliyaddii dhulka aanu ka talino oo gacanta ku hayno fikirkan see u shaqaynaya haddiiba dadkii SSC aysan isku raacsanayn soomaalidu waxay tidhahdaa xarka geel ma wada xidhaan talada beesha dad baa mas-uuliyaddeedii iyo taladeedii waxa weeye iyagu ka mas-uula soomaalina dhaqankeedu wuxuu noqday in ay yidhaahdaan waxaa looma dhamma marka taladan ismadii beesha dhulbahantay SSC 14-koodii baa go-aan cad bay ka soo saareen oo ay ku midaysan yihiin ismadu maysan ahayn in rabitaanka dadka ay eegaan sidaa u jeedo dad badan baa weli waxay taageersan yihiin maamulada qaar baa Puntland aaminsan kuwo kale Soomaaliland bay taageersan yihiin wadarkiisaayo
madaxweyne ku xigeenka Puntland waa wuxuu ka soo jeedaa goboladaas Soomaaliland sidoo kale wasiirro baa jira marka soo mid rabitaanka miyeesna ismadu eegaynin dadka waxa weeye da ismadu way shireen hoggaanka ugu sareeyay buu ahaa go'aanka beeshana ismada iska leh ismaduna go'aan bay soo saareen go'aanka ismadu soo saaray in lagu dhaqaaqo lagu shaqeeyay kiibaana shaqeynaya marka hadaan SSC aanu fahmay hadda waa maamuladii hore kala miya hadii in iyagu ismaamulaan goboladii dadkii u dhashay maamulaan oo noqoto sida maamuladii hore u jiray sida Puntland Soomaaliland galmudug waxa kale soo mise way ka duwan yihiin maxay uga duwan yihiin kuwa hore la yaqaanay waxa weeye SSC waxa weeye maamulkii hore yaad sheegaysaa iyo kan hadda anagu aan wadnaa waxa weeye waa same way because waxa weeye maamada waxa marka weelaha la helaa looda la maala horta markii hore anagu aanu deegaankii iyo dhulkii anagu aan ka soo jeednay horta aanu gacanta ku dhigay marka hoggaankan maanta jira waxa loo doortay oo ismadu waa saxiyeen in uu hanto deegaankii iyo dhulkii dadkii iyo ummadii ka bacdina hadhowta wixii looga gudbo dadka deegaanka ku dhashay ay isugu yimaadaan oo ay waxa weeye ay isku afkartaan gabi ahaanba dadkii ka soo qayb galay xafladan ayaa waxay soo dhaweynayeen fikradda midaynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cabdinaasir Xirro, Universal TV, West London.